dhowrka arrimooda ugu waaweyn ee isla markaa fahamka aadka u baahan soomaalidu maana ubka diyargarod waa ugu weyn arinta etoobia ee abi axmed o ku celiyey oo u muuqatay inuuiagu la waxsax laaknsarin waga kadar o dibdh marka loo eego erabiina cusublayimid osidoo ale s wajaa wa faanqendoo waaad kalo a maqli doontaan dawasha qimaale erayada kale iyowaxyaal kale layaab kale ana bartay colaada a iyo sida aduunwad u yaay hadalkii uu soo tuuray wasirkrmibn awoo badan e daa turiga hykan fidan qodobkaaug rsdlioon ajabaadiis iyo sidoo ale soo koobista xogta weyn ee dhinacadn kulman sida uu sheegay hakan fidan waxa uu ka hadlay toobigyo aad waaweyn muwaadicda dalaku a kahadlaibadan wasiiraood arimahadibada iyo madaxweyneyaasodu waay u kala baxaan sadex <Saint> qeybood waxa weye arimo markaas taagan oo si uun ama dhacdo n markaas taaga ay ka hadl dhacdadeedii oga hadlen dhacdadan waxaa ka dameeya o darasaan islamarka meesha ku dame doont oo ay sheegaan oo ah mowqafaadka waaweyn lakala qaadanayo iyo marar badan inay keliya ku koobnaadaan siyaasada wadankooda in iiby dalkaekagadaan hadaba tan dhexe ay t uka hadlaywk adlay

sidan fadhiid aaa u ahaa doonin oo markaasi aysan ahaa doonin mid fadhiida oo ku socota sidan ay maanta tahay oo ka duunaa doonto ama ay ka markaasi sareed doonto qabkan oo kale waxa uu sheegay in tusaal ahaan ay noqon doonaan arrimuhu kuwo siday dadku u moodayaan aan u ahaa doonin oo si ah tusaal ahaan ninka layidahdo ismaaciil xaniya oo hogaamiyaha maamulka markaasi waxiska caabinta ayaa waxaa uu sheegay hadal la yaable wau yii waxaa uu yidhi haddii aad u malayseen in aada na cabsi gelayseen hadii aad umalayseen inaad mustaqbal tirteen haddii aada umalayseen in aada naga adkaateen kuwa yaryar ee dhalooyinka ku jira kuwa dhalooyinka ku jira ee dhalooyinka aad ku layseen waxa ka hara kuwaas ayaa mabda ayaga sii wadi doona ayuu yidhi waxa uu ka hadlayaa caruur yaryar oo dhicis ah oo inta laga soo saaray ama laga soo bixiyey dhaladii lagu korinay lagu xanaaneynayay banaanka kule anasa iyagoo tartarbsguira taas wey waa ka hadlay taas we waadir twe waa markaas see marka kaan fadan waau ka hadlay sagna taas kamaduwon kamana dhacdo kamana foga waxa uu qabaa inay isbedel lawaaweyn dhici doonaan san warka turkiga uu sheegay ku celceliyy weliba dhowrka mar uu ka dhawaajiyey mararka kala duwan ee aan labadmarka han labada hansadexda hayn ee ku aadan sida ay u arkaan mustaqbalka dhinaca ee dunida unisbedelayo oo tusaal ahaan in ay ka fahayso afkaartii wax lawada lahaanshaha iyo shuruuca lawada ilaalinaya ah ayna u guureyso afkaartu midtaaka duwan waxay u eg tahay mid marmarkadabes dhab noqot mid makadb ay sameynayaan hogaamiyaasaasi tusaalaan haweeneyda madaxweynaha dalka turkiga u ah marwada u ah oo loo yaqaano markaas marwada dalka turkiga waxay sheegtay oo ay dabcan ay ku celcelisay uceelsayku celcelisay arin ku saabsaneed caruurtii la waayey bay tiri kasa ma carruurta aan la aqoona kasa oo ay ula jeeday macaruur aan caruuraha maaratay mi lamid ahaynbaa ma caruur dabcan aan ahayn baa kuwa kale eeku jira dadka bil aadanka ee sideed bilood ku dhashaybaa ma maam waxaa weeye sidee ayay u noqon kartaa gebi ahaanba yacni caruur dhan oo lalaynayo oo aan la sinayn aadanaha kale oo aan bili aadanka kale laqiyam ahayn oo la qiim ahayn sidee ayey u noqon kartaa haddaba guuritaankan uu ka hadlayo turkiga wasiirkiisa arrimaha dibadda uu ka dhawaajiyey adduunku laba arrimood ayuu u guuri doonaa mid waxaa weye waa nidaamka cadaaladdarada ah oo ah yaa xoog weyn yaa gacan sarreeya yaa wax iska celi kara yaa waxbay iska celi karin taas horta waa la sla aaday wa iska muuqataa taasi xataa wuxuu isku dayey jo biden oosoo noqon doonaaye shirkii ka dhacay san francisco inuu ku hadeeyo oo uu ka dhigo shirkii in caalamkii laskusoo yaro celceliyo o shiinihii ayagii wada hadalla sameeyaano aayuu iska dhigay dee laakiin gebi ahaan mama muuqato mana soo bixin mana jirto

lafdhabar yihiin bay qaawis marka xagee looga dhaqaaya arinta int waa looga dhaaay sidaao muuqata wadamadu waa aaufyon wadamada caalamka islaamka sadex qaybd kla bixi doon o qolo waa hogaami doon turkiga waan noqonont qoldaugu ya wmqolugu yabnon afar shan dalbadnonqolda ugu badan <muchan> uugu badwaraci doonina

qorta kaas halkaasi kala marayaan wadamada reer galbeedka doorashooyin ba ka dhici doonaa iyaga doorashooyinka ka dhaca ayaa masiirkooda jaangood doona oo meesha ku wada damee doona masiirkaas ayaa qiixi doona qeybta markaasi labaad wuxun ku ogaa doonnaa iyagan ku ogaa doonaa hadii lesaalis ka cunayo soomaaliya maxau damee doona abii axmedse hadalkiisa muxuu ku saabsan ya ama uu runtii halkee ayuu hadalkiisa ku dhammaanaya